أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتهاي مع السند كسر دوال ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنمي سبيا خطبة حساسية ينوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية عيدة مدى أمانك يرق هبايسان أو كود دقال لما يقودها مقالة مقدشة قار أهان سوق وين أي بكارها وركي يقود دنبي يدقال حقن أو كقرحي ساكي مقالة قرعي المكالة aan ku horeeyay faahfaahina dheerada ayaa waxa laga helayaa qasaaraha ka dhashay iska hor imaad maanta ka dhacay qayb ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya kaas oo geystay qasaare dhimasho iyo dhaawac bale israsaasaynta ayaa waxa lagu soo waramayaa in ay u dhaxeysay ciidamo ka tirsan kuwa amaanka iyo rag hubaysan oo ku sugnaa gudaha suuqa bakaaraha kuwaasi oo dhac xoogan geysanaya isla markaasina ciidan ahaan u eka wararka ayaa sheegaya in ragga hubaysan ay ahaayeen burcad isla markaasina ay dhac ka geysanayeen gudaha suuqa weyn ee bakaaraha magaalada Muqdisho inta la xaqiijiyo waxa dagaalka ku dhintay ugu yaraan hal qof oo ahaa ganacsade si weyn looga yaqaanay halkaasii waxaana lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Cabdulle Cawaale Fiido goob joogayaal ayaa sheegay in marxuumka oo sidoo kale ku magac dheera Sandeere uu markii hore dhaawac soo gaaray balse uu goor dambe geeriyooday ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan shaqaaqadaasi waxaana haatan xaaladu tahay mid aad u degan inta badan ayaa waxa magaalada Muqdisho ka dhaca iska hor imaadiyo xoogan oo qasaaraha ugu badan ka soo gaara dadka shacabka ahi ee korkooda lagu dagaalamaya si kastaba ha ahaatee suuqa weyn ee bakaaraha iminka xaaladiisu way degan tahay raggii burcadka ahay qaar waa la qabtay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka maanta ka socdo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu soo waramayaa inuu goor dhaweyd oo saakeed ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca oo ku sugan magaaladaasi dagaalka oo ahaa mid aad u culus ayaa bilowday saaka aroortii hore waxaana wali socda rasaasta iyo hubka ay isweydaarsanayaan labada dhinac wararka ayaa sheegaya in ciidamada galmudug iyo kuwa dowladda ay qaadeen dagaalka isla markaasina ay dhowr jiho ka weerareen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ila dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in xaaladu ay cakiran tahay isla markaasina uu jiro qasaare ka dhashay dagaalkaasi walow la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay qasaaraha sidoo kale wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaalada Gurceel gaar ahaan xaafadda Sagal iyo Tawfiiq ciidamada ayaa sidoo kale lagu arkayaa xaafadaha Waaberi iyo xarunta degmada ilaa Sheikh Salaad Xeydar oo dhanka bari ah ma jirto wax hadal ahay oo ka soo baxay galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca oo ku aadan dagaalkaasi iyo qasaaraha ka dhashay maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa Gurceel ka jiray dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda waxaana xiisadan ay ka dhalatay dib u soo rogaal celintii Ahlu Sunna wal Jamaaca oo dhawaan la wareegtay gudaha magaalada Gurceel shacabka ku dhaqan qaarkood oo magaalada live ka soo galaya ayaa tilmaamaya in xaaladu aad u kacsan tahay isla markaasna isla gudaha magaalada ay difaacyo ku kala jiraan ciidanka galmudug iyo kuwa dowladda federaalka oo dhinac ah iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca si kastaba ha ahaatee khasaare xoogan ayaa la soo warinayaa dhinaca kale guddiga ku meelgaarka ay doorashooyinka Puntland ayaa maanta taliyaha booliiska Puntland Cabdi Xasan Xuseen kala wareegay ciidamada amniga doorashada ciidankani ayaa ah kuwa bilihii lasoo dhaafay si gaar ah loogu tababarayay sugidda amniga doorashada saddex degmo oo ka mid ah Puntland ciidanka oo la carbiyey loona wacyigeliyey ilaalinta anshaxa habsami u socodka iyo amniga doorashada ayaa tagi doona 25-ka meelood ee degmada qarbo 25-ka Oktoobar doorashada ka dhacayso doorashada golaha deegaanka maamulka Puntland ee saddex degmo oo kala ah Ufeyn, Eyl iyo Qardho ayaa dhici doonta 25-ka bishaani waana tii ugu horreysay oo maamulka Puntland qabto in ka badan 10 urur siyaasadeed ayaa ku tartami doona doorashadani si kastaba ha ahaatee olole xoogan ayuu wada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani fadlan haddii aad ku xirantahay warbaahinta calan sida media aragtidaada ka dhiiba dagaalka xoogan ee ka socda magaalada Gurceel ee isku hor fadhiyaan Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo ciidamada galmudug oo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskii madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaashada taleefoonka kaaga muuqda fadlan WhatsApp-ka ku soo dir 3 daqiiqo adigoo markaasi ka hadlaya heshiiska Farmaajo ama dagaalka Gurceel fadlan dib u daawar keenay hore ee calan sida media xog xasaasi ah ciidamada dowlad goboleedka galmudug ayaa xalay gudaha u galay magaalada Gurceel halkaas oo laba isbuuc ay haysteen xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca gudoomiyaha Gurceel Anas Cabdi Macalin oo la hadlay Radio Muqdisho ayaa sheegay in ciidanka ay la socdaan maamulkii magaalada inay la wareegaan inta badan magaalada si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa aad u cakiran ciidamada Ahlu Sunna oo madaafiic culus ku garaacay ciidamada galmudug ee weerarka ku ah Gurceel
ciidamada ahlu sunna wal jamaaca ee gacanta ku haya magaalada gureceel ayaa madaafiic ku garaacay fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa galmudu ka samaysteen meel u dhow magaaladaasi. Dadka deegaanka magaalada gureceel ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa tiro madaafiic ah oo ay ciidamada ahlu sunna ku rideen fariisimaha ciidamada weerarka ku soo ah, gaar ahaan kuwa dhanka jihada waqooyi ka jira. Inkastoo aan weli la ogaan haddii ay khasaare ka dhalatay arrintaasi, madaafiicda ay ciidamada ahlu sunna rideen ayaa ku soo aadaysa xilli ay fashilmeen dhammaan dadaalladii lagu doonayay in lagu xoojiyo dagaalka ku soo socda magaalada gureceel. Labada dhinac weli kama hadlin tallaabada ay qaaday ahlu sunna wal jamaaca, waxaana weli socda barakac xoogan oo ka jira magaalada gureceel. Talaabada ay qaaday ahlu sunna wal jamaaca waxaa weli socda barakac ballaaran oo ka jira magaalada gureceel, maadaama ay shacabka cabsi ka qabaan in dushooda lagu dagaalamo islamarkaasina ay waxyeello ka soo gaarto. Sidoo kalena waxaa xirmay inta badan ganacsiga magaaladaasi. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo ka samaystay ilaa 3 aag oo u dhow magaalada gureceel, halka ciidamada ahlu sunna ay dhufaysyo adag ka samaysteen bannaanka iyo gudaha magaalada gureceel. Sheikh Shaakir oo saxaafadda kula hadlay maalin dhaweyd magaalada gureceel ayaa ciidamada dowladda ugu digay inay ka qayb galaan dagaalka lagu hayo ahlu sunna wal jamaaca, taas beddelkeedana ay xooggooda isugu geynayaan dagaalka lagula jiro ahlu sunna wal jamaaca. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada gureceel aad ayay u xun tahay. Dhinaca kale, siyaasiin dhowr ah ayaa ka hadlay heshiiskii ay gaareen Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee lagu xalinayay khilaafkii u dhexeeyey. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ka muuqda inuu si weyn u tanaasulay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ogolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay'adda NISA ee uu magacaabay oo ahayd xudunta khilaafka labada mas-uul. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa weli ka hadlin aragtidooda ku aadan heshiiska. Hase yeeshee, waxaa ka hadlay dhowr xildhibaan iyo musharax madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed. Xildhibaan Axmed Macalin Faqi, meel wanaagsan ayaa la dhigay heshiiska, waana mudan yahay in la bogaadiyo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafdagareen wuu ku mahadsan yahay inuu ku guuleysto dhammaystirka kala aragti duwanaantii madaxda qaranka ee dhex taallay, ayuu yidhi. Xildhibaan Maxamed Abdidoon waxaa bogaadinayaa heshiiska madaxda qaranka ka gaareen khilaafkii ragaadiyay howlihii qaranka. Waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafdagareen guusha uu ka gaaray heshiisinta madaxda qaranka. Waxaan tallaabadani ka baranaynaa in mas-uulkii daacad iyo dhexdhexaad ka ah xal u helidda khilaafka jira in uu Allaah ku guuleynayo. Qoorqoor wuu ku fashilmay dhexdhexaadintiisa, madaxda fashilkiisana waxaa kallifay in uusan daacad ka ahayn xalinta khilaafka iyo in uu dhinacyada ishaaya mid ka mid ahi uu la jiray. Musharax Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa yidhi waa soo dhaweynayaa heshiiska ay madaxda dowladda federaalka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee intii muddo ahba dhexdooda ka jiray. Waxaana u arkaa in isfahamkaasi iyo heshiiskaasi uu qayb weyn ka qaadan doono dadajinta doorashada qaranka si dalka uu uga baxo firaaq dastuuri ah ee uu ku jira iminka. Madaxweyne Lafdagareen waa ammaanayaa, waana bogaadinayaa, dowr odaytinimo leh ayuu ka qaatay arrintaani, muddo yar ayuu ku soo gabagabeeyey, ayuu yidhi. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.